shirkoodan jiraayda sidoo dajirka ugu qabteen hotel xaraf ee magaalada Tanargeysa xubnahan isugu jira qoyaanka iyo sidoo kale fulaadka daayarta reer Soomaaliland ee waxay si mideysan u shaaciyeen urur loogu magacdaray dalsoor kaasi oo ay tilmaameen inuu noqon doono mid u dhaqdhaqaaqa qadiyada madax banaanida Soomaaliland ee isamarkaana shacbiga reer Soomaaliland ka difaaci doona weerar kasta oo dhanka Soomaali weyn lagaga soo qaado isamarkaana wax u dhimi kara qadiyada Soomaaliland waxaana halka ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha ururkan dalsoor maxamed xaashi xasan abwaan cabdirasaaq oday sidoo kale sheekh maxamuud jaamac xamdi waxaana si muglow faafayeen ujeedada gaar ahaaneed ee ka leeyeen aasaasida ururkan dalsoor abka iyo hoggaanka jamhuuriyadda soomaaliland maanta ay soomaaliland la soo noqotay madax banaanideedii ka luntay 1960kii islamarkaanta ay la soo noqotay 1990kii waxay go'aansadeen inaanay faragelin arrimaha u gaarka ee khuseeya dowladdii aynu madax banaanideena kala soo noqonay ee soomaaliya inkastoo shacabka soomaaliland uu ahaa dacalka dulmana loo geystay xasuuqa iyo burburka ballaaran laakiin nasiib darro waxaanu xaqiiqsanay inuu jiro qorshe si fiican loo soo hagaajisay islamarkaana lacag badan ay ku baxayso ay wado dowladda muqdisho fadhida oo hadafkeedu yahay in lagu majaxaabiyo qaranimada soomaaliland kuwaasoo adeegsanaya warbaahinta aan la xakamayn karin loo yaqaano social media lixda gobolada jamhuuriyadda soomaaliland waxaanu doonayna inaan ula hangaarsiino inta ka horreysa 18 May golayaasha taageeraan ka baahnay axsaabta qaranka taageeraan ka baahnay arrintan waa arrin qaran muxaafid iyo mucaarid male dhalinyarada soomaaliland male annaga xagga dhalinyaranimad ka dambeynay oo dhalinyarnimada maanta dhalinyarada maanta aada ugu xeeran maanta inay og yihiin siyaasiyiinta jamhuuriyadda soomaaliya inaanay ogeyn waxaan u sheegaynaa dhalinyarada yaryar ee soomaaliland maanta ayaa loo soo galay kuwaasaa maanta uu ku socdaa duulaanku kuwaasaa maanta halkoodii loogu tegay oo la doonaya maskaxdoodii in wax laga bedelo in looga dhigo qadiyadda soomaaliland mid aan macno badan ku fadhiyin halkaasaa la mariya siyaasiyiinay toosaanu dileenahay halkaasaa la isla mariyayaan inagoo isla waxwey wax walba inoo fiicanyeena hal mar dadkeena laynaga daraysan si maalinba qof xamar loo geynayo oo soomaali wax tira candhana waa xubin waanu qabayna inta awooddayda waanu soconna taagtayda ayaanu tallaabsayna laakiin tallaabsiga aanu tallaabsayn laftirkiisa waxa ku jira baaq aanu ugu baaqna xukuumadda oon leynay gacan qudhaata ma sacbayso waanu aaminsannahay inaanaan meel fog gaarin taa waanu rumaysannahay shirkaaga jiraydna waa ku xusan tahay in ololaha iyagani inaanay meel fog gaarin ololahani maaha muhiimaddeeda weyn maaha inaanu dariiqyada marno ama boorar halkaa ka taagno ama waxyaabaha la xidhiira meesha uu weerarku iyo duulaanku ka socda waa social media taanu doonna dadkeenu baraarujino waa taa taasaanu doonina inaanu olola la mida oo u babac dhigisa oo ka aqoon badan ka xarfad badan ka kaarta fiican inaanu kaga jawaabno social media dhexdiisa qalbigaygu kuu jaabudnaad jeesay waa hore calankii jamhuudiga ahaa jeexayo dhigay wixii aan u jeediya aadan jalanyo huunti iyo gafnama aha waan kaa jibdhaday ina jareero wa jeeron aqoonsiga hantiyo sharafta joogeeda jeero dulmiga aad gasheen jaha ka cadaado kuu joojin maayo dadoo jabadinkaa yaalla oo waynu kala jeesanee jiida naga daaya jeexyada wa jeeriya ilaa jubbada hoosteeda jigjigiyo jabuutiya ilaa jararka laasdhuura jamhuur qura inay noqoto baan jaaranoo waday waxa aan u jeel qabay in badan jamaca soomaali jeejeesan maayey adaan ahaa waxaanu jeel qabay in badan jamaca soomaal in badanna waxaanu raadin jirnay wixii loodhan jiray soomaali weyn waxaanu markaas soo qaadannaa adduunku siduu kala tegay wuxuu yidhi jarmalkii jarmal iyo italiya intii jeexyo godan taalla jeenyaha markii laysla dhacay iyo jilibka baaciisa ee jawdu kala yadhaday jidantay baaruuddu ee jixin jixi dowladuhu jaala dami weyday ayaabaan jantay meela jagi waa jannaya nuure mise waan isjiijiidanaa faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga ee somali cable magaalada hargeysa